xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa si weyn loo falanqeynayaa markaad eegto warbaahinta dalka Mareykanka. Si gaar ahaaneed, telefishinka CNN ee dalka Mareykanka ayaa diyaariyay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Waxaana la wareystay dhaqaatiir si loo ogaado madaxweynaha Mareykanka iyo aqalka cad ee dalka Mareykankaba waxyaabaha ay qarinayaan ee ku saabsan caafimaadka madaxweyne Trump. madaxweynaha dowladda Mareykanka isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu si cad u sheegay in uu qaato in ka badan tirada aspirin ee loogu talagalay inuu isticmaalo maalintii, waxaana la sheegay dhaqaatiirta intay kula taliyeen ka badan inuu isticmaalayo. waxa isweydiin mudan marka muxuu madaxweyne Trump aspirinka uu isticmaalayaa? aan ogaano marka hore intaanan faahfaahinta eegin. marka hore kaniiniga aspirinka waa daawo dhiigga qafiifisa, waxaana inta badan loo isticmaalaa ka hortagga xinjirowga dhiigga, kuwaas oo sababi karaya dhibaatooyin halis ah oo wadne istaaga ama ugu yaraan stroke ah. ragga da'da ah marka oo ugu yaraan 60 ilaa 65 sano jir ah ayaana inta badan adeegsada, gaar ahaan kuwa hore u lahaa cadaadis dhanka dhiigga, kolestarool aad u sarreeyo ama taariikh qoys oo cudur dhanka wadnaha ah. dhaqaatiirta mararka qaarkii waxay ku taliyaan marka aspirinka in yar oo qiyaas ah in si joogta looga adeegsado. sababta labaad ee aspirinka loo adeegsan karana waa inuu yareeyo halista xinjir samayska halbowlaha. marka da'da ay korodho, dhiiggu wuxuu noqdaa mid si fudud u xinjirooba, xididaduna way jilicsamaan. taasi marka waxay kordhin kartaa khatarta ah in dhiigga uu istaago ama meel uu ku istaago, taasoo keeni karta in wadnaha ama maskaxda dhibaato ay ku dhacdo. sababo kale oo dheeraad ayaa jira oo loo adeegsado aspirinka, laakiin aan usoo laabanno macluumaadkeena. mar kale, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka waxay dhalisay su'aal aad u weyn. dadku waxay isweydiinayaan, war ninku miyuu caafimaad qabaa? maxaa jira? miyuu jiran yahay? waa maxay dhibaatada inta badan la qarinayo? maxayna inta badan indhaha u soo jiitaan sawirada muujinaya in gacmihiisa isbeddel uu ka muuqdo mar kasta oo la arkayo, si gaar ahaaneed gacantiisa bidix oo ay nabarro ay ka soo muuqdeen. waxaana si cad loo arkayaa inuu ku daboolay ugu yaraan wax make up u eg ama ugu yaraan budo u muuqanaysa in wax un lagu qarinayo, gaar ahaan gacantiisa bidix oo la dareemayo in wax lagu qariyay. arrintaa marka waxaa si gaar ahaaneed u daba dhigtay oo falanqayn ka sameeyey xitaa telefishinka CNN. waxay diyaariyeen warbixin dheer oo dhaqaatiir ayaa la isugu keenay. waxa la isweydiiyey, waa maxay nabarrada gacanta bidix ee madaxweyne Trump ka soo muuqanaya? ma waxay astaan u yihiin dhibaato halis ah oo dhanka caafimaadka, mise waa wax iska caadi ah, mise waxyaabo kale ayaa jira? maxaa la qarinayaa? ma doonaysaa inaad barato sida baraha bulshada dhaqaale looga sameeyo iyo xirfad ku saabsan sida muuqaalada loo edit-gareeyo? booqo website-keenna ee Maracadda Academy, halkaasoo aad ka heli karto koorsooyin dhowra oo aan ku diyaarinay. ka hor inta aadan koorsada iibsan, fadlan isdiiwaangeli oo ku dhifo halkan ay ku qoran tahay log in and register, kadibna dooro halkan ay ku qoran tahay register. diiwaangeli oo emailkaada, username iyo password samayso, kadibna tag koorsada aad doonaysid inaad iibsato oo ku dhifo halkan ay ku qoran tahay buy now. kadibna haddii aad doonaysid inaad ku iibsato EVC, ZAD iyo adeegyada kale, halkan dooro. haddii aad ku iibsanayso Mastercardna halkan dooro, kadibna iibso oo si toosa emailkaada waxa kugu soo dhacaya fariin, kadibna userkaada iyo passwordkaada ku soo gal adigoo ku dhifanaya halkan ay ku qoran tahay login and register. kadibna si toosa u daawo muuqaalada koorsada aan kuu diyaarinay adigoo dhahayo start learning. mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. mahadsanid. aqalka cad ee dalka Mareykanka dhawaan wuxuu soo saaray bayaan rasmi ah. dhaqaatiirta aqalka cad ee dalka Mareykanka inkastoo aysan hadlin, waxaa faahfaahin laga bixiyey calaamadaha ee dhanka buluuga iyo kalarada kala duwan ee gacanta madaxweynaha ka soo muuqanaya. hadda marka waxaa la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu bilaabay, isagana uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal inuu qaato aspirin aad u tiro badan, kuwaas oo daawo u noqon karaya qafiifinta dhiigga. waxay ku adkeeyeen in arrintaani ay tahay wax caadi ah oo aanan khatar lahayn oo la yaqaano, kana mid ah arrimaha fudud dhanka caafimaadka marka loo eego, oo ah kuwa aan loo arki karaynin wax dhibaato ah. waxaana yiraahdeen ma jirto wax laga walwalo. warbaahinta CNN waxay leeyihiin dowladda Mareykanka waxbay qarinaysaa. madaxweyne Trump laftiisa mar buu hadlay oo wuxuu yiri, waxaan ahay madaxweynayaasha kan ugu xooga badan ee taariikhda Mareykanka, caafimaadkaygu waa mid aad u wanaagsan. waliba ereyga bir ayuu isticmaalay, wuxuu yiri caafimaadkaygu waa mid aad u adag oo bir ah. waxa intaas uu ku daray
in jilibkiisa uu bir yahay wax walbaana ay caadi yihiin laakiin dadku waxay bilaabeen inay arkaan madaxweyne Trump inta kulamada lagu guda jiro inay dareemaan yani inuu si lama filaana u seexanayo indhaha isugu qabanayo dadku taas bay la yaabeen ninkan maxaa sidan ka dhigay markasta inuu seexdo waatii isagaba uu ku eedeyn jiray madaxweynihii ka horeeyay Joe Biden oo u bixiyay madaxweyne Joe hurda ama Joe Sleepy uu u bixiyay isagana maxay tahay waxyaabaha isbedelka ka muuqanayo Sleepy Donald miya asna la dhihi karaya ay ku kaftamayaan taas marka waxay keentay inay warbaahintii si weyn u falanqeyso yiraahdaan ninkan xaaladiisa caafimaad ashma ahan waa nin yani inta badan ku dhex jiro mushkilada aad u waaweyn da sidaas oo kale markaad eegto maqaarkiisana isbedel uu ka muuqanayo arrinta shakiga badan dhalisana waxay tahay dhowr toddobaad ka hor markii la sheegay madaxweynuhu inuu sameeyey MRI yani in raajiyo laga qaaday laakiin su'aashu waxay noqotay xagee lagu sameeyey MRI-ga madaxweyne Trump isagoo yiri anigu waan fiicanahay ayaa markii dambe aqalka cad ee dalka Mareykanka qoraal ay soo saareen MRI-gana waxay sheegeen in lagu sameeyey caloosha iyo mindhicirada madaxweynaha marka Mareykanka markaad joogto maanta Trump ayaa aad loo falanqeynaya si gaar ahaaneed caafimaadkiisa waxaana aad u daba dhigatay warbaahinta uu neceb yahay ee CNN oo dalka Mareykanka laga leeyahay muuqaal kasta oo Trump uu ka soo baxo haddii lagu hiisto si fiican loo eego waxay muujinayaan sida inay bararsan yihiin oo kale midabka gacantiisa oo kale inuu isbedelay oo nabarro ay ka soo baxeen ilbiriqsi kastaana ugu yaraan la isdhihi karaya ninkan armuu fadhiga ka hurdaa dhammaan marka muuqaaladaasi oo ay warbaahinta CNN diyaarisay ayay si weyn u falanqeeyeen madaxweyne Trumpna 2026 wuxuu galayaa isagoo wajahaya caqabado badan midda ugu weyn waa dhanka caafimaadka oo su'aale ay ka taagan tahay oo la isleeyahay ninkan miyuu jir ahaan u qalmaa inuu aqalka cad ee dalka Mareykanka uu sii hogaamiyo shaki weyn ayaa marka caafimaadkiisa laga muujinaya aqalka cad ee dalka Mareykanka waxbuu qarinaya isagana wuxuu yiri aspirin badan ayaan adeegsanaya taasi oo ku cadeynaysa ninkan maadaama 79 sano jir uu yahay in xogaa da'dii ay ka daba timid aspirinkana sababi aan ku sheegnay midkood ay suuragal tahay inuu u qaadanayo wixii ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah